sida warka noogu sheegeen wax waxa wax weyn baa soo dhacay leer wixii ka dambeeyayna xabad shiike amiya oo ganjeel ku dhacday ayadu ku qabowday Allah maskaxdeeda darbigu ku dhignaa oo laga fufujiyay daawadayaal halkan aan ku suganahay waa hooyiga Allah uu naxariistay hooyo Hindi Cabdi Ibrahim oo xalay ku geeriyootay shaqaaqa ka dhacday halka loo yaqaan xaafada Balaasi ee magaalada Muqdisho sidaad u jeedaan caruurtan da'da yar ee qarkood isan qaan gaarin ayay hooyadaasi laf dhabar u ahayd ifkana ay uga tagtay hooyo qof fiican ahayd ilmahan dhan hadda anagayna haga tagtay ilaahayna la koriyo waxa dhahayna maala ilaahay idan qabrigaada waa saaca Ruqiyya Ahmed Sharif waa curadda hooyo Hinda oo xalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho waxa ay ka sheekeynaysaa sida ay ku soo gaartay geeridii hooyadeed iyo halka ay ku sugnayd xilliga geeridii hooyadeed loo soo sheegayay ay abaare aan ugu dambeysay anaga 13 jari ee la joogta aabe 13 jari aan moognay kawo waxaanu sanay la joogtay amarkaana aan qabsaday kii umatay waxaan dareemay murugo iyo xanuun waa xusay xanuun iyo murugo ay qabtay gooyada iyada halaan la soo ekeysiisay iyada aan soo dadaashay iyada halaan la soo ekeysiisay isfiican ayuu noo barbaarisay isfiican ayuu noo kulkulin Ahmed Sharif waa aabaha qoyskan ka kooban 12 caruurta ah ee hooyo Hinda ay ifka uga tagtay waxa uu sheegay in hooyo Hinda nolosha qoyskan laf dhabar ay u ahayd isla markaasina kaalin muuqata ay ka ciyaari jirtay nolosha caruurtan iyo korriimadooda waxa uu ka sheekeynayaa marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray nolosha qoyskooda wallahi aniga kulli markaan kortay maayeen inta kale inta ma aaminsaneen ba Hindiya dhameeyay markii leeyri dheele ugu diinan dhaawarkaas waray u socda maaha Hindi way nooshahay waana imaana waana tagaya meesha markaan tagay oon arkay inay ayadii tahay markaasan qanacay inta kale inta ma raali ma ka ahayn ma dhimanna waay marka asaawa jalla ariir feed ilaahay waay kowde teeda meesha ku ekeed Hindi way dhimatay marxuumadaas ilaahay uu naxariisto qabrigeeda ilaahay waa saacaaga dhigo kulley intaana owlaaday ka tagtay oy usoo qaraabi jirtay ayada sida warka noogu sheegeen wax waxa wax weyn baa soo dhacay leer wixii ka dambeeyayna xabad shiike amiya oo ganjeel ku dhacday ayadu ku qabowday Allah maskaxdeeda darbigu ku dhignaa oo laga fufujiyay guriga hortiisii taagnayd ayadoo iridki saas u furinaysa iridkiisu xiraysay Allah inay meesha ka carartay iribti iridkiisu xiritaankiisu xiraysayna xabadana ku dhacday Aabe Ahmed Sharif Xareed waa aabaha dhalay 12 caruurta ah ay ifka uga tagtay Allah u naxariistay hooyo Hinda waxa uu xilligan sheegay in uu u baahan yahay in kaalmo la soo gaaro si caruurtan korintooda looga qayb qaato waa xanuun iyo murugo uu san jirin halbeeg lagu qiyaasi karo marka uu geeriyoodo qof nolosha laf dhabarka ugu ahaa ma sahlana in 12 caruur ah hooyadood inta ay dhimato si fudud lagu koriyo حسن كافي حاج محمد شبيلة تي في مقدشو بريمير وولت و ابلكيشن عصوب او كوكيني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا غوب تادا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانع سيادة كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.